وتدوبي لباتن كبشة تدوبات جولاي سنة لباتن كوي لباتن وحان نهاية بوكر علي عدابة كسو دواد خضبادة وقدور كرون وررك الدوني دي ورباهين تنسيتي رئيس الوزراء حكومة دا فدرالك آه سوماليا إيو وفدو هقامين أيو أو غاري مقالة دا لندن إي عاصمة دا ودن كاسي إنجريسكا جدول كدورشة دا أخل كسراء إي مامل كاسي جوبالان أو لشاعيي مدح ويد داني أو دا فريش روينها وحبرشة دا بونتولان كلان لوغا هدلا يوي حالة دا أمنيقاها أو كدا عيدك مدى غال كعيو maamulka magaalada Duusamareeb oo amaro ka soo saaray dulalka danta guud ee la kala iibsanayo xabsi weyn oo laga hirgelinayo degmada Baran ee gobolka Sanaag iyo Iran oo sheegtay inay xabatay howlwadeenno ka tirsan Mossad khodobadaasi iyo kuwa kale ay ku daawan doontaan saaxiibyal wararka dunida ee warbaahintan City ee u diyaar garoobay iyaga oo intaas ka faahfaahsan marka laabey wanaagsan saaxiibyaal aynu ku bilaawno sida hordhaca wararka dunida ee warbaahinta City aad ku daawaneysan ba Ra'iisul Wasaaraha Hukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa gaaray magaalada London ee caasimadda waddankaasi Ingiriiska halkaasii oo si weyn loogu soo dhaweeyay Ra'iisul Wasaaraha ayaa durba markii halkaasi gaaray waxa uu ka bilaabay kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo madaxda ugu sarsareysa waddankaasi Ingiriiska sida uu sheegay afayanka hukoomada federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Ibrahim macallimo waxay ka qayb gali doonaan shirka arimaha waxbarashada oo barito firmo doona oo shir caalami ah oo dalal badan oo adduunka ay ka soo qayb galayaan shirkaasna waxa diirada lagu saaraya arimaha waxbarashada iyo dhalinyarada iyo sidii horey loogu socon lahaa maadaama adduunku si weyn u saameeyay cudurka coronavirus waxyaabaha meelaha uu saameynta ku yeesheyna ay ka mid tahay waxbarashada Ra'iisul Wasaaraha Hukuumadda kulan iyo hadal ayuu ku leeyahay shirkaasi sidoo kale maalinta xigta waxa uu la kulmi doonaa madaxda dowladda Ingiriiska uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda Dominic Raab waxa uu kadib la kulmi doonaa Ra'iisul Wasaaraha waddankan oo kulan labada dal oo bilateral ah uu dhexmari doono waxana laga wada hadli doonaa arrimaha siyaasadda doorashooyinka iyo guud ahaan dalka Soomaaliya marka gubdiga ra'iisul wasaaruhu markii ay yimaadeen runtii waxay ka mid ahay inuu fuuda faraha badan leh caalamiga soo dagaysay waxaana soo dhaweeyay madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska waa afayanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Ibrahim macallimo oo sheegay in durba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu waddankaasi Ingiriiska ka bilaabay kulamo kala duwan markan waxaynu eegaynaa saaxiibyaal madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubaland Axmed Maxamed Islaam Maxmed Midoobe ayaa shaaciyay xubnaha mushaaxiinta ah ee u tartamaya xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya dhinaca kale guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubaland uu qaabilsan qabashada xildhibaanada aqalka sare xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed ayaa sheegay inay ka go'an tahay qabashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya aanu nahay guddiga doorashooyinka heer baarlamaan ee la shaqeyn doono guddiyada heer federaal iyo heer state waxaan maanta guddoonay jadwalka cusub iyo magacaanta musharaxiinta uu madaxweynaha Jubaland u soo gudbiyey guddiyada maamulaya doorashooyinka Jubaland waxaan ku shaqeyn doonaa insha Allahu jadwalka cusub si ay noogu qabsoonto doorashada aqalka sare ee Jubaland waxaan aad ugu mahadcelinayaa gudoomiye Cinro oo goobjoog ka ahaa gudoomiye Siyaad iyo timkiisa sida wanaagsan oo ay noola shaqeeyeen nooguna soo gudbiyeen magacaanta iyo jadwalka cusub waa Xuseen Xirsi Axmed gudoomiyaha guddiga Jubaland uu qaabilsan qabashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya markan haddii Puntland aynu eegnana saaxiibyaal madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdullaah Hidani ayaa bogaadiyay shaqada socota iyo qorshaha horumarinta ee degan waxaana uu muujiyay inay dowladda ka go'an tahay in horumar fiican laga gaaro waxbarashada oo ka mid ah adeegyada bulsho ee Puntland ay horumarka ka gaartay marka ugu horeysa shakhsiyan waxaan ajiibayaa codsigii wasiirka waxaan rajaynayaa hawl badan iyadoo ii taal saddexaas maalmood aan ugu goob joogaada runtii ahmiyadda tacliintu leedahay
أنت هلك جوك توين كدرك زنده أنت هلك كهذا الشنا ودكتور عبد الناصر هو الرئابي وإشارة يعني بروفيسور جورله سؤال شوين وما أنت هلك لوفر يوعوه أهمية أوين ابن آدم مركو رو نلشي سينو هرو مريو مركو كسر تقولينو نبضه له بس كحديث كسر دعيس وحوي وتعليت وآه فرها أنت كلا ابن آدم وبهي هو جارك ومدحونها بنتلان سعيد عبد الله هدني أو بوجادي شخذ السعطاء يخرشها هرمرين تا دجن مركان هدي إنه أغنى صاحب يال دخا دك مدى قال كعيوه أيا شيء إن قدومياش حافظها لوجا بهني هاي إن يشان وشخذ بعدا سي مركز اللوجا دكتونا ده أمن الدرد مرك خارك دع دك مدى دولة هوسة دك مدى قال كعيوه أنا وهذا بزيد هو جامين إنه سيد الهو أجا runtii dadka gacanta hoors ina hoorsano waa ka gudub ilaahay idin kasano rabbi tala saareena isku tashi wax la ku shaqeynayna hadaa wada ka shaqeynayno hadaa nadaafad ka shaqeynayno hadaa horumar kale ka shaqeynayno hadaa dhismo sameynayno talaabada aan qaadayno maanta waxa la socotaan tababarada noocaan marka la arko inta badan waxa la is weydiyay adeef garanayso wada iyo dadka maxaa la siinaya Soomaali intaas caan ku ah labada maanta waa naga maqay taasna waxaana tusaysaa guusha aan gaarnay cilmigii saaxiibadeen Cabdixakiin Shariif Cali ragga kaga mahadcelinaya runtii inay cilmi wada halaan ku bixiyaan u diyaarsan waa duqa degmada gaalkacyo oo sheegay in gudoomiyasha xaafadaha looga baahan yahay inay wada shaqeyn buuxda yeeshaan si looga digto naado amni darada mararka qaar ka dhaca degmada markan hadii aynu eegno saaxiibyal wareegto kasoo baxday xafiiska gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada degmada Duusamareeb ayaa lagu mamnuucay in lagu kala wareejisto dulalka danta guud nuxul kamid ah war saxaafadeedkaasi ayaa sidan u qornaa dul aysan hubin ama aan warqad ka haysan xafiiska amniga maamulka caasimada Duusamareeb sida awgeed waxa maamulku bulshada ku wargelinayaa in ay jiraan nootayoyin sharci ah maamulkuna ogyahay cidii doonaysa inay hanti ama dhul kala wareegsatana ay ayagu soo marto sidoo kale waxaa la farayaa laamaha amniga caasimada in ay soo qabtaan cid kasta oo si aan sharci ahayn bulshada warqado been abuur ah ugu kala qorta FG dhammaan nootayoyinka ka howlgala caasimada galmudug ee Duusamareeb waxaa lagu wargelinayaa inay san kala wareejin dhul aan ka wadan warqad xafiiska amniga maamulka caasimada Duusamareeb waa wareegto kasoo baxday xafiiska gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada degmada Duusamareeb waxaana lagu mamnuucay wareejinta dhulalka danta guud markan hadii aynu eegno saaxiibyal qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Baran ayaa dalbaday in laga garabsiiyo dhismaha xabsi weyn oo laga dhisayo degmadaasi een waxana ay sheegeen in ay ku shaqeyn doonaan booliska degmada jaliyo sodonka kun ba galata qeyla dhaantan fariintan ay ku wajahan tahay waxayna ku socotaa qurba joogto oo dhan meel kasto ay joogan insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa in baaqa aan naga ajiibtaan waa wax yar oo kooban waa $30,000 been waa arrin muhiim ah waana ma aragtay dig joojin ama naf joojin baa la yiraahdaa waa arrin aan laga maarmin wax walba niyad ay ku xiran yihiin waxaan halkaas u soo taagnaa gaabsana inaad naga caawisaan inta naga dhiman waxa la sheegay $30,000 inay tahay runtii waxa iska yimi duruufo gaaraho sidaa darteed waxaan idin ku soo codsanay oo idin soo wacnay waxaan rajaynaynaa inaad naga soo farxinaysaan waxaan rajaynaynaa inaad si fiican isu xilqaamaysaan saldhiggii booliska ayna u baahan yihiin jeelkii loo gudbin lahaa waa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Baran oo dalbaday in laga garabsiiyo dhismaha xabsi weyn oo laga dhisayo degmadaasi markaan akhbaaraadka caalamka hadii aynu eegno saaxiibyal Iran ayaa talaadadan maanta ah waxa ay sheegtay in ciidamadeeda amniga ay xireen shabakad u shaqeynaysay Israa'il isla markaana ay qabteen kayd hub ah oo la doonayay in loo adeegsado xasilooni darro markaasi ka dhalatay biyo la'aan oo dalkaasi ka jirta sidaasi waxa warisay warbaahinta dowladda waddankaasi
guud ahaan waayga inta saaxiibyaal wararkii dunida aad kala socoteen warbaahintan city sidaad la socoteenba waxaa halkan idin kala socodsiinayay anigoo Abuukar Cali Cadaawe ah dhanka kamerada waxaa ka qaabeynayay Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay halka farsamadana Umar Buuxi uga qaabeynayay intaynu dib ugu kulmi doono wararka dunida ee warbaahintan kii saaxiibana isma dhaafna